أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada ahad akhoodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madasha badbaado qaran oo farmaajo ku eedeysay inuu dayacay ciidamadii xogga dalka Soomaaliya isla markaasina furimaha qarkood oo kasoo bixiyay hubkii loogu talagalayna oo ku daabulay gobolkaasi gado xasuuq baan loo geystay ciidamadii xogga dalka Soomaaliya madasha badbaado qaran ayaa qoraal dheer ay soo saareen waxa ay kaga hadleen dagaaladii geystay qasaaraha dhimashada iyo midkii dhaawaca ay ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose shalay isla markaasina la soo wariyay halkaas inuu qasaar xoogan ka dhashay madashu waxay bogaadisay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada dawladda ee deegaanka u dhigle iyo bariire qoraal dheer oo ka soo baxay madasha badbaado qaran ayaa ugu horeyn waxa lagu yiri madasha badbaado qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskaga caabiyeen weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab ku soo qaadeen fariisimahooda deegaanada oo dhigle iyo bariire ee gobolka Shabeelada Hoose madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ee ku shahiiday weerarkaasi waxayna caafimaad degdeg ah u rajaynaysaa gabi ahaanba wixii ku dhaawacmay weerarkaasi sidoo kale madasha badbaado qaran ayaa waxa ay sheegeen in muuqaaladii iyo warbixinadii laga soo tabinayay fariisimaha ay Al-Shabaab ku soo weereen ciidamada xoogga ay muujinayso sida uu madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday u dayacay ciidankii ku sugnaa aagga hore ee dagaalka cadowga waxaa kaloo caddaatay in uu ciidankii intiisa badan ee saldhigaasi ku sugnaa oo u soo daad gureeyay magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo shacabka Soomaaliyeed qoraalka madasha badbaado qaran ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in inta badan oo ka mid ah ciidankii hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolkaasi gado si uu deegaanadaasi ugu horiyo colaado sokeeye taasoo dhiig badan uu ku daatay isla markaasina farmaajo ciidankii iyo hubkii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo ee furumaha hore dhammaan wuxuu u wareejiyay gobolkaasi gado oo uu kasoo jeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madashu waxay kaloo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ku eedeysay in hay'adihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibaadkooda ahaa xukka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loogu igmaday beddelkeedana ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo shacabka inay caburiso arrimaha doorashooyinka dalka dayaca shaqo ee nisa wuxuu sababay in argagixisada ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafxalig ahi ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri qoraalka madasha badbaado qaran ugu dambeyntii madasha ayaa sheegtay inay adkeynayso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan hub iyo saadba leh degdeg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan saldhigyada la weeraray iyo fariisimaha kale ee uu dayacay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo si ay awood ugu yeeshaan in ay naftooda iyo shacabka ka difaacaan ururka Al-Shabaab ugu dambeyntii madasha badbaado qaran ayaa tacsi u dirtay saraakiishii halkaas lagu xasuuqay isla markaasina sheegtay in iminka loo baahan yahay in gargaar degdeg la gaarsiiyo farmaajo ayaa hubkii ciidamadii ka soo roray isla markaasina gobolkaasi gado ku daabulay dhinaca kale sargaal aqoonyahanah oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu dilay weerarkii bariire dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada u dhiigle ee deegaanka bariire ee gobolka Shabeelada Hoose weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ku lahaayeen u dhiigle iyo bariire ayaa waxaa ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac kabtan cabdirashiid banuuji oo ka tirsan saraakiisha aqoonyahanada ee ku jira ciidanka militariga Soomaaliya ayaana ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi sargaalkan ayaa ka mid ahaa aqoonyahanada wax ku soo bartay dalka dibaddiisa gaar ahaan dalka Suudaan waxa uuna go'aansaday in uu ka mid noqdo ciidamada xoogga Soomaaliyeed isagoo ka weecday dhinaca aqoonta uu soo bartay in uu ku shaqaysto weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen oo dhiigle iyo bariire ayaa waxaa ku dhintay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan labada dhinac haba u badnaadaan ururka Al-Shabaab oo xasuuq ba'an loo geystay madasha badbaado qaran ayaa ka hadashay weerarkii lagu soo qaaday ciidamada qaranka isla markaasina ay sheegeen in farmaajo uu dayacay ciidankiina siyaasadda uu soo dhexgeliyay fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calaamada media
xog xasaasi ah hub culus oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo kala soo degdegada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dawladda turkiga ayaa waxay gaadhay dagaal ka soo dejisay markab ku soo xirtay degdegada magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya shirkadda albarag ayaa maamusha degdegada oo wax walba soo xiranaya halkaasi iyada loogu talagalay inay soo maraan waana midda sahashay in la xakameeyo xogta hubka iyo gaadiidka soo degay isla markaasina kaliya waxaa la arkay hubkii oo soo degay isla markaasina la sii daabulayo dadka madax banaan shaqaalaha degdegada ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhawaad 200 oo gaadiid dagaal ah dawladda turkiga ugu deeqday Soomaaliya kuwaasi oo laga soo dejiyay markab ku soo xirtay Muqdisho farmaajo ayaa gaadiidkaasi dagaal gacanta u galay isla markaasina waxa uu doonayaa in waddanka uu ku qabsado wali wasaaradda gaashaandhigga ma aysan ka hadlin gaadiidka dagaalka ah ee dawladda Turkiga ugu yaboohday Soomaaliya waxay la macna tahay gaadiidka dagaalka aad u fara badan ciidanka tababarada ku soo qaatay dalka Turkiga iyo kuwa Eritrea laga keenayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan baabuurtaasi gaashaaman ciidamada booliiska harmacad iyo kuwa gorgor ay Turkiga tababaran ayaa la sheegay in ay markaani hub heli doonaan si ammaanka guud ay ula wareegaan caasimadda Soomaaliya duulan ayay dawladda Soomaaliya doonaysaa inay ku qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab sida warbixinta lagu sheegay mucaaradka ayaa u arka hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyay dawladda Soomaaliya mid lagu doonayo muddo koror si la rabo in awood loo adeegsado farmaajo wax kasta waa ay ka suurtoobaan isla markaasina waxa uu doonayaa hadii doorashada ay sii jiidanto in dalka uu xuquuq ku sii haysto dhinaca kale madaxweynihii hore Hirshabeelle waare oo shaaciyay dagaal dhaqaale xun oo qeyro uu ku qaaday markii uu madaxweyne ka ah Hirshabeelle madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka hor istaagay maamulkiisa mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollar Khayre markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa kibir ayuu halkaas ku joogay isla markaasina maamulkaasi Hirshabeelle ayuu cagta hoose mariyay isla markaasina waxyaabo badan ayuu ka cunay qabateeyay waligiisna ma tagin Hirshabeelle baladweyne iyo Jowhar Waare oo wareysiisii iyo warbaahinta ha noolaata ayaa ka sheekeeyay dagaalkii ay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku qaadeen maamulkiisa waxaa la igala dagaalamay inaan dhiso dhaqaalaha Hirshabeelle markasta oo aan dhiso kastamar dhaqaale soo xareeya waa la iga hor istaagayaa markaan barasaab magacaabo oo uu 2 bil shaqeeyo xamar ayaa lagala soo hadlayaa ninkii waaba isbedelay oo jaakad kale ayuu gashan yahay ayuu yiri Waare Khayre waxa uu naga xayiray mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollar waliba si gaar ah ra'iisul wasaaraha ayuu u tilmaamay ilaa isaga ayay wasaaradda hoos yimaadaan xitaa markii la fasaxay lacagtii Djibouti si shacabka loo tuso in maamulka uu yahay mid xun waxaa la yiri ganacsada ku wareejiya Waare ayaa sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiiro ay ka mid yihiin wasiirkii amniga Ducaale oo saaxiib la ahaa Khayre oo la kaashado inay Khayre u sheegaan inuu diyaar u yahay inuu iscasilo si cuno qabateynta looga qaado maamulka Hirshabeelle waxaan Khayre ku iri yaad ku hilmaamtay dadka aad madasho xageed ku ogtahay Hirshabeelle iyo mudug ayuu yiri Waare Waare waxa uu sheegay in mashaariicda la fulin waayay ay ka mid ahayd dhismaha waddada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar iyo biyo-xireenkii loo sameeyay wabiga Shabeelle ee baladweyne shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhareegsan xilligii ra'iisul wasaaraha uu ahaa Khayre oo ahaa nin aad u kibir badan isla markaasina igu sawirta badan jiray hase ahaatee dad badan ayaa ka soo cawday xilligii Muqdisho uu joogay shacab badan ayuu halkaasi xayiraad xoogan saaray Hirshabeelle maba ku sii jirto dhinaca kale dawladda oo war cusub ka soo saartay dagaalkii Shabeellada hoose ee shalay lagu riixmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Haaji ayaa bogaadiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay guulo ka gaareen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka ee deegaanka u dheegle iyo bariire waxaan bogaadinayaa naftooda horayaasha geesiyaasha ah ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dadkooda dalkooda diintooda oo darbaaxo weyn ku dhuftay ayuu yiri argagixisada wasiirka difaaca Soomaaliya sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagoo Alle ugu baryay ciidamadii ku dhintay in Alle uu Jannatul Firdaws ka waraabiyo waxaana uu caafimaad u rajaynayaa naftood horayaashii dhaawacyada ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay bariire oo dhiigle halkaasina lagu riixmay dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid